السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحران جنال كمركة للسود وده أدي هذا وما سنتي مقال كان محربا إن ندي كل وذاقه وزيرك أمنية جودها كريستين أوم وقدوميها قبل كان إنديانا ووهليو يمسؤولين كترسن ستيت بوليس كإيا آيس أو شير جرائد شلي كوقبتي جيري إنديانا أيا وحي فافاهين كبحيان هولقلدا ميدواي بليتس وعيدمدا آيس يو عيدمدا ثرالكا أي كلا دون أي كودين مقالدا شيكاغو يسودو كلا قبلدا كأقدو waxaana diiradda ay ku saareen shirka jaraa'id taraglayaasha sharci darrada ah ee la qabtay oo la xiray iyo sidoo kalena kaarkii shaqada oo hadda kadib la joojinayo dadka si oromaari kaliya marka uu ka dhaco in loogu cusboonaysiiyo arrintaasi waan idinla wadaagayaa dhinaca kale lacagtii laga qaadayay dadka asylumka xareynaya oo applicationkooda $100 ahayd oo hadda garsoore federaal ah si ku meel gaar ah uu hakad u geliyayna waan idinla wadaagaya balse marka hore soo dhawaad muuqaalkii ugu dambeeyay waxa jirtay inaan wareystay wiil Soomaaliya oo Chicago ku nool howlgalka Midway Plates oo ilaa iyo horaantii bishii September ee 9aad ay ciidamada ICE iyo kuwa kale ee CBP da xuduudaha ilaaliya ay ka wadeen magaalada Chicago iyo waliba meelaha ka agdhow aan ku wareysanayay haddaba shalay ayaa wasiirka amniga gudaha Christine Ohm uu weheliyo gudoomiyaha gobolka Indiana Mark Brown iyo ninka sida ku meel gaarka ah u hogaamiya ICE oo la yiraahdo Todd Lyons iyo state police Indiana waxay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Gary ee gobolka Indiana wasiirka amniga gudaha Christine Ohm waxay sheegtay ilaa iyo markii howlgalka Midway Plates oo bilowday in ka badan 3,000 oo dad sharci darro ah oo dambiilayaal u badan dambiye kala duwan galay in lagu soo qabtay laakiin waxaa diiradda lagu saarayay ilaa iyo 200 oo gobolka Indiana lagu xiray oo inta badan wadayaasha gawaarida taraagyada ahaa waxaana wasiirka amniga gudaha ay shalay shirkeeda jaraa'id Gary Indiana ay uga dhawaaqday saraakiisha immigration-ka oo la shaqeynaya state police-ka Indiana inay gacanta ku soo dhigeen 223 qof oo looga shakiisan yahay in ay yihiin dad si sharci darro ah Mareykanka ku joogay kuwaasi oo wadooyinka ama gawaari taraagyaha waday waxaana kamid ah ayay tiri 146 oo truck drivers ahaa oo howlgalladaasi lagu soo qabtay marka 223daasi 146 kamid ah waa wadayaal taraagyo waxaana ay xaqiijisay in si sharci darro ah haddii aad wadooyinka Mareykanka aad gaarigan 18 wheeler-ka aad ku wado luqadda Englishkana aadan aqoonin calaamadihiina aadan aqrin karin haddii booliis uu ku istaajiyo ama shacabka Mareykanka aad doonayso inaad la hadashana aadan la hadli karin waxay tiri maalmahaadu waa xisaabsan yihiin oo waa lagu soo qaban doonaa waxaana guud ahaan ay sheegtay operationkan Midway Plates in ka badan 3,000 oo qof lagu soo qabtay ilaa iyo September markii uu bilowday marka wasiirka amniga gudaha Christine Ohm oo arrimahaasi ka hadlaysayna waxa ay tiri We saw individuals that were here that were illegal aliens in our country get driver's licenses in sanctuary states, go forward and get commercial driver's licenses as well, and enter our roadways. And recently, we've seen a trend of us recognizing the crashes and the lives that they are perpetuating and happening on our roads across this country. You can see from the work that these partnerships build on, that we work with other states such as Indiana and Governor Braun and his team, that many dangerous criminal illegal aliens are taken off of our streets, that our laws are upheld and that Americans are protected because of the operations and the work that's being done. Since the beginning of Midway Blitz, ICE and CBP and our state partners have arrested more than 3,000 illegal aliens, including rapists, murderers, and gang members that have been brought to justice. And listen, we don't want any of these individuals out on our roads, and we don't want them in our communities, and we especially don't want them behind the wheel of an 18-wheeler when they can't speak our language, they don't understand our laws, they can't follow our roadway signs, and they can't interact with law enforcement or our citizens. It's dangerous, and it's not going to happen under the Trump administration like it did under the Biden administration. Thousands and thousands of Americans are protected because of the work that's being done with states such as this. wasiirka amniga gudaha Christine Ohm waxay sidoo kale ka dhawaajisay arrin muhiim ah oo la xiriirta kaarka shaqada waxay sheegtay in waaxda Mareykanka u qaabilsan immigration-ka ee USCIS-ta ay gabi ahaanba bedeleen siyaasadii uu maamulkii hore Biden uu dejiyay oo ah qofka marka kaarka shaqada uu ka dhaco in si oromaari kale ah loogu cusboonaysiinayo kaar kale oo shaqo loo soo dirayay waxay sheegtay in arrintaasi hadda la joojiyay oo qofka kaarka shaqada marka uu ka dhaco
mar kale la doonayo inuu soo codsado kadibna baaritaan lagu sameeyo la abruuf gareeyo markaasi kadibna loo ogolaado. marka waxay tiri dadkan taraagada wada ee sharci darada ah oo kaarka shaqada la iska siiyey marka uu ka dhaco si automatically ah looguma cusboonaysiin doono oo baaritaan kale ayaa la gelin doonaa si wadooyinkeena aan uga dhigno kuwa nabada oo shacabka Mareykanku meel kasta oo ay aadayaan ay si nabada wadooyinka ay ku maraan. iyadoo arrimahaasi ka hadlaysayna waxay tiri United States Citizenship and Immigration Services is also working to fix some of the safety issues that we've been seeing across our country. They just ended a policy that allowed illegal aliens work permits that automatically renewed those work permits without any additional vetting. That will help us get some of these CDLs out of the hands of individuals who may be driving these trucks right here today. The illegal alien that was charged with throwing an anti-Semitic Molotov cocktail earlier this year in Boulder, Colorado, got a work permit. He got it renewed under the former policy, and he got it with an expired visa. This policy is now changed because of the good work of USCIS. Now people will be re-vetted and have to be reapproved in order to get that work permit that could potentially be used to garner a CDL and get on the street. Law-abiding Americans should be able to use the roads without being scared for their safety. They shouldn't have to worry about themselves or their children or what they're doing when they're going to church, going to work, or going to activities every single day. dhinaca kale wasiirka gaadiidka Sean Duffy ayaa shalay bartiisa X waxa uu sidoo kale ku soo qoray ilaa iyo markii bishii June dhamaadkeedii la dhaqan geliyay sharciga luqadda Ingiriiska inay qasab tahay wadayaasha gawaarida taraagada inay ku hadli karaan dadka ilaa iyo hadda gawaarida laga dejiyay oo laysinkii laga laabtay inay marayaan 7248 qof oo luqadda Ingiriiska aan garanaynin oo taraagada wada. xitaa shalay waxaan maqlayay in uu jiray wiil Soomaali ah oo gobolka Alabama in isaga iyo wiil kale iyagoo gaari ay isla wadaan la qabtay oo la xiray Alabamana ku xiran oo arintaas dadka sharci darada wadanka ku soo galayna uu ahaa. intaas haddii arintaasi ka gudbo dhinaca kale garsoore federaal ah oo Maryland ku sugan ayaa shalay Khamiistii ahayd waxa uu si ku meel gaar ah hakad u geliyay amarkii ay dawladdu soo rogtay oo ahaa in dadka applicationka ama asylumka xareynaya looga baahan yahay lacag $100 ah. arintaasina waxa uu sheegay in iskhilaaf ama confusion ka dhaxdashay labada hay'adood ee arintaasi ku shaqale ee federaalka ah in sidaasi darteed uu hakad u geliyay. garsoorahan magaceeda waxa la yiraahdaa Stephanie Gallagher waxayna sheegtay in labada hay'adood ee federaalka ah ee USCIS ta iyo sidoo kalena the Executive Office of Immigration Review oo dhinaca maxkamadaha ah in ay arintaasi ay u soo saareen amarkaasi ama isagoo iskhilaafaya waxayna xaqiijisay in dadka magangelya doonka ah ee qasab uga dhigeen lacag $100 ah inay sanad kasta bixiyaan sharcigii Big Beautiful Bill-ka ayayna qayb ka ahayd. waxaana garsoorahan Gallagher ay sheegtay in arintan ay ka dhalatay wada shaqayn aan dhaxmarin labadaasi hay'adood ee federaalka isla markaana ay keentay khilaaf aad u ballaaran. sidaas darteed waxa ay sheegtay in dadka magangelya doonka ah qaarkood la geliyay removal oo in wadanka laga saaraa kadib markii ayba aysan ogaanin iyagoo aan ogeyn amarkaasi uu dhaqan galay. waxayna xaqiijisay in aysan jirin xitaa qaab dadka loo sheegay in lacagtaasi ay ku bixin karaan. marka waxay xaqiijisay in amarkaasi si ku meel gaar ah ay u joojinayso ilaa iyo labadaasi hay'adood siyaasadda isku raacsan yihiin ay soo saarayaan oo guud ahaan wadanka isla markaana cadeynaysa sida ugu wanaagsan ee lacagtaasi loo bixin karo. waxaa jirtay in dacwad ay gudbiyeen Asylum Seekers Advocacy Project oo ASAP loo soo gaabiyo maxkamadda Maryland ay u gudbiyeen waxaana ay ku tilmaameen in sharci darro ay tahay amarkan dawladdu ay ku soo rogtay dadka magangelya doonka oo qof kasta oo kiiskiisa oo bending yahay oo weli go'aan laga gaarin inuu $100 bixiyo qof kasta markuu applicationka xareeyana ay tahay inuu lacag $100 bixiyo. waxayna qayb uu sharcigan ka ahaa sharcigii Big Beautiful Bill oo madaxweyne Trump uu saxiixay 4tii bishii July ee 7 waxaana dadka magangelya doonka looga baahan yahay lacagtaasi $100 inay sanad kasta bixiyaan oo kiiskooda uu bending yahay iyadoo arintaasina aysan jirin wax sharciya oo horay looga soo saaray isla markaana looga dalbanaya dadka magangelya doonka inay lacagtaasi ay bixiyaan. USCIS ta ayaa waxa ay bilaabeen in dadka waraaqa ay u soo diraan ama fariimo
October 1 oo ay leeyihiin 30 maalmood ayaad haysataan inaad lacagtaasi ku bixisaan waxayna ku ekeed maanta oo bishu ay 31 tahay arrintaasina dad fara badan ayaa waxa ay qatar u keentay oo ay cabsi gelisay dad wadanka sharci darro ku soo galay in ay qatar ugu jiraan in wadanka laga masaafuriyo qaarkoodna waxay sheegeen lacagtaasi inaysanba iska bixi karin isla markaana ay cabsi weyn ay ku abuurtay iyo qalqal taasi ayaa sababtay marka in dacwadan la gudbiyo marka ilaa hadda si ku meel gaar ah ayaa hakad loo geliyay arrintaasi waan arki doonaa halkii la isla gaaro dowladuna kolley racfaan ayay ka qaadan doontaa aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta intaan mar kale kulmi doono nabadgelyo